magaalada burco waxaa soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyey qoraa cismaan cabdinuur xaashi oo ka mid ah qoraayada somalilan oo kasoo kicitimay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana qoraaga kaga hortagay kantaroolka bari ee magaalada burco mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka alkaraan qorayaal abwaano iyo dhallinyaro aad u tiro badan qoraaga iyo waftigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada burco isagoona qoraagu booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka alkaraan gaar ahaanna maktabadda naadigaasi ugu horeynba qoraaga waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka alkaraan waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka alkaraan ee gobolka togdheer axmed cabdiraxmaan saalax xaykal iyo sidoo kale adna aadan mire oo ku hadlaysay afka xubnaha naadiga waxaanay abwaanka ku soo dhaweeyeen maktabadda waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan sharaf ay noo tahay inaan halkaan ahaan soo dhaweyno cid kasta oo ka shaqeynaysa akhriska iyo qoraalka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii qoraa cismaanna maanta inuu noo yimid oo magaalada burco maaha markii koowaad aan soo dhaweyno qoraan noocan oo kala halkaan waxaa la aasaasay sanadkii 2009kii halkaan imi 19 jir muddada ay halkaan jirtay waxaa soo maray baanarka halkaa ku yaalla inta shaqsiya ku sawiran waa guddoomiyaashii soo maray halkaraan ilaa guddoomiyihii u horeeyey ilaa guddoomiyihii ugu dambeeyey oo axmed haykal oo iminka inala jooga ayaa halkaraan ay soo martay qorin sudhiib buu nidaamka ku soo socday halkaraan waxay ka shaqaysaa wax kasta oo horumara maktabadaasna waxaa mas-uuliyadeeda hayaa uun dhallinyarada burco siyaasad bay ka madax banaan tahay xisbiyaana shaqo kulahayn waxyaabaha laysku hirdinaya dalka ka jiro dhan halkaraan way ka madax banaan tahay waana kugu soo dhaweynna gobolka togdheer intaasi kadib waxaa hoteelka nasteex ee magaalada burco xarima sharafeed ugu sameeyey abwaanka iyo waftigiisa oo kasoo kala kicitimay magaalooyinka hargeysa erigaabo iyo sidoo kale laascaanood xildhibaan mubaarak bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka alkaraan ee gobolka togdheer axmed cabdiraxmaan saalax xaykal iyo sidoo kale xubno ka mid ah waftiga qoraaga kuwaasi uga mahad celiyey xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi xarima sharafeedan uu ku maamusay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii labada xildhibaanba si gaara aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaan bidhi oo maaha markii koowaad iyo markii iyo labaatoona uu sameeyey hadima sharafeed noocan oo kalaa si gaara haddaan halkaraan nahay wuxuu noogu suntan yahay runtii baal dahaba waa dadkaanu doonayna runtii inaanu qiimeyno runtii oo aanu sharafno sida wanaagsan ee uga soo dhalaalay shaqadii loo idmaday iyo mid kale ka badanba aad baan soo dhaweynaynaa waa magaaladiinnii soo dhawaada waanan u dhibateed in hore hawshan ugu shatbaan ahayd inuu idinka hormad ahayd caynaba eriya caynaba soo dhawaada waa magaaladiinnii anuu ku hadlaya magaca afka qoraaga cismaan cabdinuur xaashi waan idinka mahad iyo waftigiisa ballaaran ee labada geesood ka yimi waan idinka mahad celinaynaa soo dhawayntiinna iyo qadasharaftiinna iyo karaamayntiinna iyo milgihiinna iyo saa noo sharafteen allah idin karaameeyaan idin leenahay idinkana gebagabadii waxaa kelmado ku saabsan qoraalka iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay kasoo jeediyey halkaasi xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bildhi oo xarima sharafeedaasi ku maamusay qoraaga iyo waftigiisa waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidatan annagu iyo xildhibaan khadaro saaxiibka ah runtii waxaanu xildhibaanada arrimaha bulshada qaabilsan iyo guud ahaanba golaha deegaanka waxaanu diyaarunaa inaan dhallinyaradeeda halkaraan oo ururka aanu ku tiirsannay ee aanu igmanay ee aanu runtii ku faanno inaanu garab istaagno oo aanu dhega nuglaanno oo meel kastoo ay joogaan iyo cid kastoo u timaada inaanu kala qayb galno culays kastoo ku imaada runtii inaanu kala qayb galno inaanu dhega nuglaanno cismaan nuur iyo waxaan leeyahay halkan waa magaaladaadii burco waa magaaladaadii waan leeyahay reer hargeysa reer sane cid walba waxaan leeyahay waa magaaladiinnii dadkiinnii baa la joogtaan cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ee ariyal burco